السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تكوير علم وار ميديا مركز السودو هذا أدي هذا ومحسن تهدي أن رجوك تهدي أن نقع سبتها فلان سبسكرايب سارع علم وار ميديا كم بلال كان فرصي هذا وهشور بحنا ذا المستقبل كسوق ليو أصحاب هذا اللو ذاك سي وقفا يدي ستانسي تاد قبا دي وفا يدي ستلاك تشارتي يكم من تقرا السودو كلا هاي المامن أدي أن قدو قلو ورر كان مانتي ديها يو شركي قود حزب ديمقراط ديها ودن كايا مالنتي وقدن بيسي وأفراد قليا iyadoo la soo gabagabeyn doona caawa qudbada aqbalaada Joe Biden oo ku soo gabagabeyn doona oo ku aqbalayeen oo yahay musharax rasmi ah ee xisbiga dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada ee 3da bisha November dhacaysa uga qayb gali doona xalay xubno muhiim ah ayaa shirka ka hadlay shirku sanadkan ma ahan shirarka caadiga ah ee loo bartay oo dadku intii yimaadaan halkaas iyo qudbadaha ka jeedan jireen kulli qudbadaha waa la soo duubay iyadoo halkaas qof waliba halka uu joogo isagu ka soo duubay isla markaana halkaas laga sii baahanyahay xubnaha ugu muhiimsan ee xalaha hadda waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama sidoo kale xogayay hore arrimaha dibadda Hillary Clinton oo sidoo kale madaxtinimadii 2016 Donald Trump kula tartantay sidoo kale waxaa ka mid ah Kamala Harris oo madaxweynaha ku xigeen oo u doortay Joe Biden oo xalay aqbashay xilkaasi ay u diibeen xisbiga dimuqraadiga iyo sidoo kale Nancy Pelosi oo afayanka aqalka wakiilada dalka Mareykanka oo iyaduna halkaasi ka hadashay madaxweyne Trump isaguna markii dhamaan xubnahaasi hadlay Twitterkiisa ayuu jawaabo ku soo bixiyay oo ku soo weeraray qaar ka mid ah xubnihii halkaasi ka hadlay haddii aan ka hormaro madaxweyne Barack Obama ayaa waxa uu doortay in khudbadiisa uu ka jeediyo madaxafka ku yaala Philadelphia gaar ahaan gobolka Pennsylvania madaxafkaasi oo halkii dastuurka waddanka lagu qoray erayadiisi ugu horreeyay isla markaana lagu saxiixay iyadoo sidoo kalena khudbadiisa uu doortay inuu halkaasi ka jeediyo halkaasina uu khudbada aad u muhiima ka jeediyey khudbadiisa ayaa waxa uu si aad ah ugu weeraray madaxweynaha xilka kala wareega ee Donald Trump oo uu sheegay in uu qatar ku yahay oo dhulka la gelayo dimuqraadiyadda waddanka waxa uu xaqiijiyey in madaxweynahan uusanba ogeynba culayska kursiga uu ku fadhiyo isla markaana waxa uu sheegay in uu yahay madaxweyne inta badan daneeya arrimaha isaga u qaaska iyo saaxiibadiisa isla markaana danta waddanka iyo danka shacabka aanan fiirinin waxaana dadka codsaday inay Joe Biden u codeeyaan marka doorashada 3da bisha November la gaaro isagoo ku aad ugu amaanay Joe Biden in xilligii uu madaxweyne ku xigeenku ahaa uu isagu ka dhigay madaxweyne wanaagsan uu sheegay isaga la'aantiis in uusan madaxweyne wanaagsan noqon lahayn waxaana uu sheegay in markii uu doortay inuu madaxweyne ku xigeen uu noqdo Joe Biden ay ahayd doorashadiisii ugu fiicnayd ee uu qaatay sidoo kalena waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uusanba kursiga uu ku fadhiyo uusan u qalmin culayskiisana uusan dareemaynin waxaana uu xaqiijiyey in loo baahan yahay in doorashada soo socda dadku ay si aad u soo baxaan oo codkooda u dhiibtaan isla markaana booska madaxweyne Donald Trump lagu beddelo Joe Biden uu sheegay in dadka waddanka uu isu keeni doono isla markaana uu ka talin doono sidii dadka waddanka loo badbaadin lahaa waddankuna horay ugu socon lahaa sidoo kalena xubnihii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Hillary Clinton oo iyadana doorashadii madaxtinimada sanadkii 2016 Donald Trump kula tartantay isla markaana looga guuleystay Hillary Clinton waxa ay xaqiijisay in dadku inta badan ay yiraahdaan maxaad u ogaan waysay qatarta madaxweyne Donald Trump xilligii aad la tartamaysay waxaana ay xaqiijisay dadku sidoo kale inay yiraahdaan waxa ii wanaagsanaan lahayd inaan codeeyo doorashadii sanadka 2016 dadka ayaa hadda ugu baaqday in si xaddaaf ah ay ugu soo baxaan doorashada isla markaana ay codeeyaan waxa ay sheegtay sidoo kale ilaa iyo 3 milyan in codadka dadku ay dhiibteen ay ka sarreysay Donald Trump laakiin uu ku guuleystay doorashada la yiraahdo electoral vote-ka oo dadka gobolada laga soo xulay ay u codeeyaan isla markaana waxa ay sheegtay in weli dad qofku isagoo ku guuleystay doorashada ama codka shacabka haddana laga guuleysan karo waxayna dadka ugu baaqday inay si xad dhaaf ah u soo baxaan isla markaana ay doorashooyinka ama codkooda ay si aad ah u dhiibtaan si doorashooyinkaasi ay sheegtay sida Trump sida hadalka ay u dhigtay u xaday sanadkii 2016 uusan mar kale uusan u xadin iyadoo xaqiijisay in doorashadan ay tahay mid loo baahan yahay dadku inay si buuxda u soo baxaan si codkooda ay u dhiibtaan isla markaana ay uga taliyaan noloshooda iyo nolosha dadka Mareykanka Nancy Pelosi ayaa sidoo kale xubnihii ugu muhiimsanaa ee xalay shirka guud ee xisbiga dimuqraadiga ee ka hadla ka mid ahayd waxaana Nancy Pelosi ay sheegtay in Jack Schumer iyo waliba ay raadeen in Mitch McConnell iyo waliba Donald Trump aysan qadarin nolosha qoysaska shaqeeya ee Mareykanka kadib markii ay hor istaageen lacagtii la doonayay in dadweynaha la siiyo waxaana ay madaxweyne Donald Trump ay ku eedeysay inuusan tixgelinin haweenka
iyo sidoo kale xaqiiqda jirta. Waxaan ay ugu baaqday dadka inay u codeeyaan Joe Biden islamarkaana doorashada ay si buuxda ugu soo baxaan. Shirkan oo 17-dii bilowday bisha islamarkaana caawa ku eg ayaa khudbadda aqbalaadda waxaa caawa jeedin doona Joe Biden oo ku aqbali doona si rasmi ah in uu yahay musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee madaxtinimada dalka Mareykanka uga qaybgeli doona. Waxaana khudbaddiisa la filayaa in dhinacyo badan ay taabato, iyadoo xubnihii ugu muhiimsanaa shirkana ay xalay khudbada halkaasi ka jeediyeen. Madaxweyne Donald Trump ayaa markii khudbadahaasi ay dhammaadeen Twitterkiisa ku soo weeraray madaxweynihii ka horreeyey ee Barack Obama iyo weliba Kamala Harris oo iyaduna hadda madaxweyne ku-xigeen noqonaysa haddii madaxtinimada Joe Biden uu ku guulaysto. Waxaana uu ku eedeeyey madaxweyne Barack Obama in uu xaday ololihiisa doorashada uu soo dhacay islamarkaana lagu qabtay, inkastoo baaritaan FBI da ay sameysay arrintaasi aan wax cadeyma loo helin. Waxaana Twitterkiisa ka muuqanaysay in uu si aadah u weerarayo madaxweynihii ka horreeyey Barack Obama kadib markii Barack Obama uu xaqiijiyey in uusan u qalmin kursiga uu ku fadhiyo madaxweyne Donald Trump, islamarkaana dadka ugu baaqay inay codkooda dhiibtaan marka la gaaro doorashada 3-da bisha November. Haddaba shirkan oo si weyn uga bedelnaa shirarkii hore ee xisbiga dimuqraadiga ay qabsan jireen ayaa caawa lasoo gabagabayn doonaa, iyadoo xubno ka tirsan xisbiga Republicanka ay si aada uga soo horjeesteen xisbiga iyo madaxweynaha, islamarkaana ay dadka ugu baaqeen in loo codeeyo Joe Biden oo Joe Biden ay halkaasi ku taageereen, iyadoo sidoo kalena dadweyne aada u fara badan oo horay codkooda u siiyey Donald Trump sanadkii 2016 ay ka dhex muuqanayeen shirkan, iyadoo muuqaala laga soo duubay qaarkoodna ay ku eedeynayaan inuu ku fashilmay cudurka coronaviruska wax ka qabashadiisa, oo qoysas ama dad ay jeclaayeen ay ku waayeen cudurka, islamarkaana madaxweynaha hadaladiisa dadkaasi ay dhegaysteen oo ahaa in cudurkan uu yahay wax aan jirin, mar dhow la waayin doono, islamarkaana khatartiisa madaxweynuhu weliba uusan xaqiiqsanayn xilli inta badan 170,000 oo qof uu waddanka ku dilay. Haddaba arrimaha cudur coronaviruska haddaan mar kale eego, waxaa muuqanaysa in weli in ka badan 1,000 qof maalin kasta cudurku waddanka ku dilayo. 1,358 qof ayaa 24 saacee la soo dhaafay cudurkan guud ahaan waddanka ugu geeriyooday, iyadoo kiisaska shalay 24 saacee la soo dhaafay la heleen 47,331 kiis ay ahaayeen. 14 gobol ayaa weli kiisasku ay sarreeyaan, 20 gobol hoos ayuu sii dhacayaan, 16 gobolna waa dhexdhexaad. Kiisaska Mareykanka hadda waxay gaareen 5,500,000, iyadoo 6 million amaba hadda ay ku sii dhadhow yihiin, 173,000 ayaa dhimashada waddanka ee hadda maraysa. Caalamka haddii aan eego, 22,400,000 ayay kiisasku hadda kor u dhaafeen, halka dhimashada caalamkana ay gaartay 788,000. Marka weli cudurka guud ahaan caalamka iyo Mareykankaba weli waa ka jira, uma uusan ka dhammaanin, iyadoo muuqanayso in hadda jaamacadihii waddanka iyo iskuulladii waddanka mar kale dib loo xirayo. Inta badan jaamacadihii waddanka ayaa mar kale dib loo xiray kadib markii la furay, waxaana sabab u ah in ardaydii ay bilaabeen in xaflado waaweyn ay gudaha jaamacadda ay ku qabsadaan, islamarkaana kala fogaasho aysan jirin, maskaraatina uusan jirin. Taasina waxay sababtay in mar kale jaamacadihii dib loo xiro, islamarkaana ardaydu ay guryahooda kalaasada ay ka qaataan. Waxaana taasi sabab u ayaa la leeyahay in ardayda ama dhallinyarada jaamacadaha dhigta aysanba weli fahamsanayn khatarta cudurka coronaviruska. Kiisas fara badan ayaa jaamacadaha waddanka laga diiwaangeliyey, taasi oo sababtay jaamacadihii mar kale dib loo xiro, islamarkaana ardayda guryahooda dib loogu celiyo. Iskuullada waddanka ayaa sidoo kale taasi la mid ah, caruur aad u fara badan ayaa kiisaska cudurka coronaviruska laga helay, iyadoo hadda iskuullada qaar ay leeyihiin marka caruurta ay kusoo laabanayaan waa inay tallaalkii hargabka ay soo qaataan, iyadoo sidoo kalena hadda muuqanaysa in caruur badan laga helay cudurka coronaviruska, in ka badan 100 caruurana ay cudurka ugu geeriyoodeen guud ahaan waddanka ilaa iyo intii uu ka bilaabmay. Waxaana hadda weli jirta khatarta cudurka coronaviruska, iyadoo iskuullada qaarkoodna dib loo xiray, islamarkaana la bilaabay caruurta in guryahooda ay hadda galaasada ay ka qaataan. Marka warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidoo kalena khudbadihii xalay laga jeediyey shirka guud ee xisbiga dimuqraadiga oo ka soconaya magaalada Milwaukee, magac ahaan ayuu uga socdaa, laakiin qof waliba halka uu jooga ayuu muuqaalkiisa kasoo duubayay, sidaas ayaana warbaahinta looga sii daynaya. Adiga ma sanad hadii aan la joogtaa hadii aan ugu cusubtaa, fadlan subscribe share cilmi waar media gambalalkana fulo si aad u hesho warbixinada mustaqbalka soo geliyo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysataa. Mar kale kulmi doona, waa saaxiibkiin cilmi waar oo idin leh, sidaa iyo nabad gelyo.